لله. شلي واركي لكن باريتان كوري سجال تولو وحسن لوكو نمن الى غروني هاي دباتا رنا وحيكا صوتا انت انك بدنا ولوكويا وعلى انت دولد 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 حتى وحاله جوي بدر كي بكارت وتلوى ده كان وقت كان ده كي بديا قفي يغنى يغنو بدر كي عايز ما يقول انت قضاء لوك يا لوك الجدوبة بدر كي دوبنا حتى وحاله جوي عنا لوجا متجين جور لوجا متجين سجال طوله انت ده اساس ليالي سجال طوله كم بركة عنا انت حد موجود اللي اجي هاي ودريم كتا قفي يغنى يغنو سجال طوله ومجال الدافع قصت معه إلى غرية نواحي يقبلوين حبيبهم غرات دبك المرسي خوفكم من نوله ما أنت واد دور سنة يعني تتشال الله دم غرور الجوبي لكن وحا أيان دراء دات صوماليا دو شعب استدقاله وعلى الأرجلي لكن دولة إن دات إلا دقاشو سيدان إيب عبو وعيان دارو دولة إن إيد شعب قبيل إن إيد دقال قبيل بلاوضو وعيان دارو أما أنت dadk joogo wallahi dadka noocaan ee dhibaatooyinka ku dhacday aad ayuu xumaa dadka dhibaatooyinka ku dhacday ee shan caleemood ee shalay ayagu laadan gurigooda joogo bukaartoor u duugan tahay in gurigina la gubo bukaartina maarada ilaahay guuray sidaan la yeelo ee waxaan ay dawlad ka shaqeyso hadda maanta waa sagaal tuulo ay la marayaan sagaal tuulo hal xaweena habeen la marayaan dadka soo dhaxday kan waa sagaal tuulo la gubay adab kale ish waxa sidaa uu xulay waa sagaal tuulo ka badan aya hadana ilaahay ku roon yahay ee iimaan doonto ka badanaa iimaan doonto hadda shalay waxaan dhageysanayay ilaahay ku roon yahay dad masuuliyiin oo leh waxaan duulaan ku nahay ku duuleyna oo dawladda koonfur galbeed ah shari iyo ilaahay ku roon yahay garas bandiiro iyo tisxiile diin ugu duulana ka badanaa iimaanaysu inta caaro gubto dawlad lagu gubto haa ka gubto wax dhan in dabka la galiyo oo maala ilaahay ku roon yahay magaalo karti in dabka la gasho oo reer qof ilaahay ku roon gobolka shabeelada hoos oo qaaco waana waxa uu doonayo lafta gareen anuma madax ilaa guru lafta gareen ma hubu ku siyaasa rabaa ilaa guru doorasho ee in waqti uu ku dheerayo ma dana kale shakhsiyo kale yahay i don't know laakin sidaan wax ku socdaan si maahan sagaal tuulo ayaa hadan qoro sida aragtay loo guuray oo dadkii deganay hata bukaarti hata xoolihi deganay xoolihi hata waa gasooyinka ku jira loo guuray waa taqana tuulooyinka xoolaha yar ku xidhan wixii oo dhan dabiye gaas alaal dhac dabiye gaas internet waa dadkan ilaahay ku roon yahay dawladdi dagaalka gelisay inay meenay difaaci dawladdu koonfur galbeed oo nimankan dagaalka gelisay ilaahay ku roon dawladda dagaalka gelisay ma difaaci waa kana maanta ayagoo hadda hadlaya arkay dooyin Soomaan qaadanay waayo beerka ay xamuun go soo qaadaw ayagoo dhahaayo ilaahay ku roon yahay caalamka hadna caawiyo reer daafeed hadna caawiyaan dadka Soomaaliyeed hadna caawiyaan ayagoo dhahaayo waana u baahan yihiin caawin ninka bukaartiisa lagu gubay wax kasta lagu gurigiisa ka soo barakacay dhibaato uma yaro.